shirweyne loogu magacdaray taageerada nabadda islamarkaana gogosha ay dhigeen mas-uuliyiinta beelaha hawiya ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. Shirweynaha waxaa isku yimid qeybaha kala duwan ee beelweynta hawiya, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiya, siyaasiyiin xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamul gobolka banaadir, ra-iisul wasaarihii hore cali maxamed geedi, xuseen maxamed faarax ciidiid, guddoomiyaha gobolka banaadir, iyo ku-xigeenadiisa barbaarta gaashaaman, dhallinyaro iyo haween ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee madasha ka hadasha oo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha shirweynaha hawiye ayaa ka sheegay dhibkii beesha soo maray, halka maanta la joogay, iyo sidoo kale dhibka uu leeyahay ayna ka digay in colaad dalka la geliyo. Waxaa la yidhaa mar kasta waxaa la laqdabaynayaa, waxaa la lugoyaya hawiye, oo hawiye see la lugoya ay kaba darka ka taliyeen berbeer la lugoya. Waxaa daain shawr galo shawr ka dhacaya dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah dowlad goboleedyada. Walaalayaal, haddii la doono wiil haddii la doono waxaa lagu heli karaa nabadda, cilmi haddii la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda, haddii cizi la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Nabadda ayay dhexdeeda wax walba ku jiraan. Waxaan leeyahay aan u soo wada jeesano nabadda. Iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la horiyo dagaal, arrintaas waa ka soo horjeedaa. Geed dheer iyo geed yar waa u fuulayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo. Waa ka xunnahay, waana fikir ka qasaaray, fikir gadmaaya, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabiyey, fikirkaas waa gadanyay, waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlan lahayn, sidaan oo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeedeenaa dhacay. Aniga waa ku hadlaya dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweyne barnaamijka iyo baarlamaanka iyo reer banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba qayb kastoo dowladda codkooda anoo ku hadlaya, waxaa ballan ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen. Waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimadiinna iyo baraaraha dadkiinna. Beesha hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Laba, beesha hawiye waxay ka xun tahay raalligelinna ka bixinaysaa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gafka wata ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha hawiye balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matalaan. Saddex, baaqaynaa inay uhelinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. Afar, gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Beesha hawiye waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka ogolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beesha ku badan tahay oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.